سفارادا صوماليا ee fadhigeedu yahay magaalada xada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa xaflad soo dhaweyn u sameysay masuuliyiinka kala socday dawladda federaalka ee Soomaaliya xilibaano iyo waliba dawladda aan walaalaha nahay ee Djibouti masuuliyintan oo maalmihii la soo dhaafay ba ku sugnaa dalka Koonfur Afrika kana qayb galay Pan Africa ayaa waxa ay la qaateen kulan jaaliyada qaybaha kala duwan iyo waliba safaarada Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Pretoria dalka Koonfur Afrika waxa horkacayay danjire maxamed sheekh isaaq iyo diblomaasiyada Djibouti ee wafdigeena Soomaaliya ka socda waxaan ku leenahay mudane gudoomiye anoo ku hadlaya magaca umada Soomaaliyeed ee joogta dalka South Africa qaaradaheeda ee goboladeeda kala duwan waxaan ku leeyahay ku soo dhaw South Africa sharaf bay noo tahay maanta inaad la joogtid safaaradda Soomaaliyeed calankii Soomaaliyeed oo Djibouti ay qayb ka ahayd ee walaalahooda ay dhex fadhido oo aadna sharafteen kuleelkan waqtigan ee ii sheeg shir waliba maanta furmay aad ku jirtid aa uga soo baxday arrintaasi meel gooni aan ku qoranayna sida ugu qoranay horay walaalaheena Djibouti meel gooni aan ugu qoranay Djibouti qiimo weyn bay nagu leedahay wayna ka weyn tahay inaan ii sheeg afka ka niraahno laakiin waxaan ka dhahaynaa qalbiga ka dhahaynaa mudane gudoomiye waxaan rabnaa inaad salaan nooga qaadiin jaaliid soomaaliyeed halkan joogto aadna u geyso salaantaasi culays ay kugu tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle waxaana aabihii soomaaliyeed marka waxaan rabnaa salaantaasi inaad naga gaarsiisid oo tiraahdid dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ku jecel yihiin reer South Africana si gaar ahaan ay kugu soo salaamayaan safaaradeenana waxay diyaar la tahay in waqti alaal waqtiga u baahataan wax alaal wixii service si hufan ugu maxay hayto leh ugu soo dalbataan waxaan bala qaadnay si hufanaana in laydinku shaqeeyo si dhaqsi leh in laydinku shaqeeyo wax alaal waxa rabtiin in laydinka saacido qaar ka mid ah ee xilibanadii iyo mas'uuliyiintii ka socotay ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba dawladda aan walaalaha nahay Djibouti ayaa uga mahadceliyay ee danjire maxamed sheekh isaaq iyo waliba safaaradda Soomaaliya soo dhaweynta ay u sameeyeen laakiin qalbigeen waxaan doonayaa inaan mahad gaar walaalkii maxamed sheekh isaaq inaan mahad aan adiyo runtahan markaan ka baxay Johannesburg waxaan moodiyay inaan shir shir bigeenayay Pretoria iyo safaaradda inaan waxaan moodiyay inay tuso laakiin sidii xafladdi surprise ay noqotay markaan in arkay waad mahadsantahay walaalayaal odayaasha walaalayaal gabigiinna waad mahadsantihiin sidii walaalkii walaalnimada aniga iyo walaalihii xildhibaanada iyo wasiirkii noo soo dhaweeyeen marka la yiraahdo Soomaaliya iyo Djibouti waa isku mid baan nahay safaaraddi Djibouti marka la yimaado sidii safaaraddi Soomaaliya baa la yimid safaaraddi Soomaaliya marka la yimaado inniga lama tirayo xagga safaarad ma hayno safiirkii aan hayna waa Maxamed Sheekh Isaaq marka meel kasta Erop ha noqoto Afrika ha noqoto Soomaali iyo Djibouti waa kan gabeeyaan waqti gaaban hadalkiisna gaaban waxaan aad iyo aad runtii uga mahadcelinayaa ambassador maxamed sheekh isxaaq casimaddu halkan igu casimay iyo shirkan qiimaha iyo qaayaha leh ee uu soo qabanqaabiyey oo dejaaliyadu qirayso kanoo kale hore inaanan u arag safaaraddiinana la shaqeeya idinkuna wada shaqeeya xooyaan haddii yacni aad midaysnaataan waxaa la yidhi united we stand divided we fall waxyaabaha ummadda soomaaliyeed haystaana we are almost all divided marka min fadlakum anigu waxaan idinkaga tegayaa sida aad maanta isugu duubantiin isugu duubnaada safaaraddiina la shaqeeya ilaahayna ha idinku caawiyo wabillahi tawfiq aniga goobsan goobsan waxa weeyaan wax xildhibaanadayda weeye marka waan jeclaa inaan magacaabo waan jeclaa goobsan kula wanaagsan thank you very much indeed oo ku hadlayo magaca wafdiga Soomaaliya iyo magacayga iyo magaca gudoomiyaha baarlamaanka anigoo ku hadlayo waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa walaalkay runtii safiirka maxamed sheekh isaaq oo la sheegay
أنت المات العادي أو كلا إني سامولي وريقول إيه أو سبوا ومركي وريسي ومركي وريسي وعندك الجنودي حسن الخيرية ومركي وريسي وعي ومركا سيدا دردينا كنتي مهد بالعرم بانو إلينا يا أنا ومحسن دين كنتي وحان إذو كلت دردار ما ياهوت أنك مروال بوا إيمان دوغنا هدو إلهي راه سنة كي أفر جيرا إيمان دوغنا أنا حلوان قبسن إي حلوانا الكلة سايبة ريا حلوان مصطفى إيو ريت جبوتين مركز واس كاشنا مروال بوا عن إيمانو وإذين إيمان دوغنا وشيكسان دوغنا وحياوه حدباتا لآ إذنك أزغبسانا نوشيه دوغنا لابد جير كلام حد كور وا إيماني لكن حد ما دام سفير ك وحياه أسبوع سو بلابي هنتي ومرك يقول رجعي شغلي سأل وبلابي مرك شغلة وبلابي أو هاي إن ده سو هرمان وفديك أو دولة جيبوتي وفديك سواماري أدوال هل وفدي يانسون عينا أول ما كنت جميل مساس عن سواماري كيف دولة دولة مدي إن أول هيسي يعني مثلنا ساق والله إن شاء الله سلام عليكم qaar kamid ah jaaliyada oo madaxa ka hadlayna hadalladoodi waxa kamid aha sidatan shacabka Soomaaliyeed ee maanta aan ku faaneyno xilibanadeena sharafta ay nagala joogan wuxuu yahayeen halkii lagu soo caasay ee tuladii xarta oo waqti badan la galiyay 1999-2000 maanta ay dhashoodii iyo wadkoodii maalinba meel si u soo maraysay maanta aqalka Soomaaliya kiis hore iyo kiis hoosaba ina magaalada Muqdisho looga talinayo caasimadii dalkina ee dawladdeena ku shaqeynayso walaalaha Jabuuti heel walaal mar labaad iyo mar saddexaad qalbiga ay ka ognahay qalbiga ay ka jaalnahay aad baan jir soo dhaweynaya dhamaantiin wasiirka gudoomiyaha ee baarlamaanka dalka Jabuuti xildhibaanada kale martida dhamaantiin ba soo dhawaada marka soo Afrika aan joogno ama marka soo qurba la joogo Soomaali ama shanta Soomaaliya meel walba ay ka timaado waa hal jaaliyad marka Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku mid waa jaaliyad qura halkana waxa aan ku wada joognaa waa Soomaali marka soo dhawaada baarlamaanka dalka aan walaalahay ee Jabuuti ama heel walaal Dileyta Maxamed Dileyta wasiirka cadaalada ee dalka walaalahay reer heel walaal wasiir Cali Xasan Badol iyo xildhibaanada baarlamaanka la socdo ee reer Jabuuti waxaan leeyahay marka koowaad ku soo dhawaada waddanka Koonfur Afrika oo idin joogaan jaalii Soomaaliyeed walaalina idin ku rumatay waxa ay ahaanay safaarad ama bulsho aan leedo ay midaynta jaalida Soomaaliyeed waxaad moodaa waddanka inaan aad ugu xirannahay waddanka hadoo isqabsadana waan isqabsanayna hadoo buuq yimaadana waan kala jabeyna marka wali waxaan ku xirnaanta waddanka aad ugu xirannahay iyo joogitaanka South Africa in aan kala ilaalinno ayay noogu fiicnaan lahayd oo waddanka waxaan tiri karnaa laakiin siyaasadaha waddanka ka socdo oo gadgadoomaayo anaga xataa weyna walaaqayaan weyna halaynayaan marka Cabdirashid Hussein Crash raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle safaaradda Soomaaliya ee magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika